iyadoo maalintii shalay ta guddiga difaaca ee Puntland ay shaaciyeen in ay Soomaaliland la geli doonaan dagaal ku wajahan deegaanada gobolkaasi Sool. Ciidamada qaranka Soomaaliland iyo kuwa maamulkaasi inay isku hor fadhiyaan deegaanka Tugurreq ee gobolkaasi. Waxaa daba arrintaasi war saxaafadda jawaab ka soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland. Waxaan u dhignaa waxaa maalintii shalay ta qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo baraha bulshada haysatay warar ka soo baxay maamulka Puntland ee Soomaaliya, kaasoo nuxurkiisu ahaa dagaal ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaaliland waxay aqbashay dhammaan go'aamada urur goboleedka Hiigaad, xafiiska wakiilka UN ee qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo ahaa in shacabka walaalaha ay isku gudbi karaan, in hay-adaha gargaarka degdega ay ka shaqeyn karaan goobaha si colaadu ka jirtay, iyo in ciidamada la kala qaado. Balse dhammaan arrimahaasi waxaa jeebiyey maamulka Puntland uu mas-uulka ka yahay Cabdiweli Cali Gaas. Dadka muddo Kurdistoonka rabaa waxay maalin kasta warbaahinta la soo fadhiyaan kala fogeynta shacabka iyo welibana sida ay falqalalo uga ridi lahaayeen deegaanada nabadda iyo horumarku ka jiro oo ka badbaaday maleeshiyadaasi. Ciidanka Soomaaliland weli may gaadhin xuduudka rasmiga aanu leenahay, taasoo ah kambalka caasimada maamulkaasi, balse waxaanu tixgelinaynaa dhowraynaanaa shacabka deegaanadaasi iyo si aanay cabsi badan u dareemin. Dowladda Soomaaliland waxaa ka go'an nabadkooda noolaanshaha wadamada jaarka, balse aqbali mayse cid kasta oo xuduuddeeda ku soo xadgudubtaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qaranku waxaa ka go'an inay sugaan xuduudaha kala duwan ee dalka. Waxaanu digniin u direynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oon leenahay nabadda iyo kuwada noolaanshaha mandaqada. Waanu tixgelinaynaa haddii se aad tixgelin weydaan waxaad la kulmi doontaan wixii aad hore ciidan xoog badan ee qaranka kala duwan aad uga kulanteen. Gebagabadii waxaanu farriinaad ugu diraynaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oonu leenahay haddaad tixgelin weydaan wada noolaanshaha iyo daris wanaagga waxaad mutaysan doontaan casharo badan oo dhaxalgal idiin noqda beesha caalamka urur goboleedka Hiigaad iyo xafiiska wakiilka UN ee qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay cidna ka aqbali mayno ay ku soo xadgudubto xuduudaha iyaga ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo ku seexan yahay afhayeenka wasaaraddaasi Umar Cabdiriisaaq Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.